السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا ليد الهان تيم بكسر دوادا وروحي نجسو قاعدي دلك جديس يدافع عالم كينتي سكربا وهذا أنا كلا ندين كسو تمنو استوديو هيجا مجال ده هرجيسا ورك واحد لسعتين يعني وها محمد عبد الخضر محمد سلطان قد بدو ورك يودور كرونا نوح كمدا waftii uu hoggaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo dib ugu soo laabtay dalka magaalada Hargeysa oo lagu qabtay munaasabad lagu weynaynayo maalintii rasuulka Muhammad la dheelmiyay sallallahu alayhi wa sallam ururka isbeddel doonka ee Samadoon oo lagaga dhawaaqay goobo kamid ah dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dal Hikma Foundation oo deeq raashin gaarsiisay dadkii ay abaaruhu tabaaleeyeen kuwaas daawaday warqadabada warkayga ugu door karoon leh balse intaan in faafayntoodu gelin qadar xayisiisa